ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegey caasimadda gobolka Tigreega ee Meqale intuu amraayo howlgalladii milatari ee ka dhanka ahaa gobolkaasi. Abiy Axmed ayaa ka qayb galay kulankii ugu horreeyey ay yeeshaan golaha cusub ee loo dhisay in ay gobolkaasi hogaamiyaan. Dhanka kale, waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya kulan la qaatay ninkiisa dalka Suudaan Cabdulaahi Xamuud. Sargaal u hadlay xukuumadda Suudaan ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin dhexdhexaadnimada labada dhinac ee Itoobiya ay isku yihiin, balse bayaan uu soo saaray Dr. Abiy Axmed ayaan lagu xusin in ay dhexdhexaadnimo jirto. Waa Hibe Ibraahim Ismaaciil, Star TV.